madaxweynaha maamulka Putland Sayid Cabdullaahi Haytani ayaa waxa uu maanta hortagay mudanayaasha golaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Kulankani waa mid si weyn loo sugayay isla markaana ay si weyn u shugayeen bulshadu. Ayaa waxa uu madaxweyne Haytani xukun siiyay mudanayaasha isbarwaaga iyo hirdanka adag ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha Wakiilada cod gacan taag u qaaday muddo kordhinta labada sano ah ee degdegbanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sameeyeen xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa cod aqlabeeda ku qaaday go'aankaasi. Waxaanu codayay 49 mudane oo cod gacan taag ku qaaday go'aankaasi halka hal mudane uu diiday. Waxaana ka aamusay laba mudane oo kale. Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa ay maanta hor yimaadeen Golaha Wakiilada ee dawladda Puntland oo hadda aan ku sugannahay oo dabcan ay kulankan ku heliyaan gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dawladda Puntland gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awl gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee dawladda Puntland mudane Cabdi Casiis Cabdullaahi Cismaan gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame xubnaha Golaha Wakiilada ee dawladda Puntland kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybti hore joogteen ahaa kulan albaabadu way xiran yihiin waa kulan wada tashi madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu la wadaagaya golaha baarlamaanka dawladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisa Muqdisho shirarkii uu ka qayb galay xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah kulan kala warqaadasho ah kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo wada tashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii khamiista shirki toddobaadle ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dawladda Puntland garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland siyaasiyiin waxgarad aqoon-yahanno iyo ururada bulshada rayidka ah wada tashiyadaas ayuu kulankan qayb ka yahay insha allah markaa wada tashiyadu waa sii socon doonaan qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmayo iyo waxgaradka madaxweynuhu insha allah bismillaahi kariim golaha ayuu la tashi ugu yimi oo uu la tashan doonaa sidaa daraaddeed kulankeennu wuxuu noqon doonaa kulan xidhan maadaama kulan xidhan yahay oo madaxweynaha iyo baarlamaanka hoos wareysanayaan uu la tashi yahay saxaafadda waxaan ka codsanaynaa iyo howlwadeennada xafiisyada madaxtooyada iyo xafiiska baarlamaankaba inay bannaanka u baxaan waana mahadsantiin hamsad alha wararka telefishinka madaxa banaan star